شانشيا وحواي وحاي سميستين قوي هالقماقة يكجرين او معناه وقتي تليانيه وحاي مغلين هيا إن أحمد قري قرده وقندي قو كزاري قد كعالن كينا سنوري قي قينا سيد كي حوري أبي توي مركو حيدين وصولك مكو جرنو مكو جرنو صوب سنة لاي صوب سنة وصوب سنة يا مركو حيدين مكسي geesiga kadan aad isaki nin nin dhawafayo saacada kadib aan wax ka duweyna kaamirada iyo wixii diyaar yaa lay qofkan ayaa tiri walaa weel xilay kaamirada diyaar ma ku tahay ha chaacher ma ku jira ha nalalka diyaar miya mikrofoonada ma wada ha wax kasta ha soo dhigana waa socna sidareeso waa socna ninkii aan u tagni bas ninkii aan u tagni baawurka noo soo kori nin alaabta wada camalo iska dhigo shible waa usi waa baxni qofkii wax laga duubi lahayn u tagni markii u tagni ninkii inta salaagna aweeso waa meel ku hay haya seetay post bayar ku waluudka mareeka uu shaqeeya ko filimaad ku soo maan nin Soomaali waa oo filimki waa ayarkii filimki oo burcad badeed dhigay waay filim okay marka sheekada ku dhamee ninkii markii u tagnay kaamirooyin soo dajiye hay kaamirada see la yeela ee aabi waa ka soo tagay ee uu soo tagay maadna maxaa lagu naqay waxa siri markii la salaama kadib la in la doonaayaan u maleeyay la ilaahay terminal 5 ayuu jiraa terminal 5 alaabta waxa soo tagay wali suuqan dare wax kala jiree igaar kala dan igaarkii waxa siri ani waxaan dhamaa markaas aan wax duwayaan dhaani ninkaan isfilin ku dheelan diiday ani abeeso go'aanan qaadan wixista dhamaayaan ka qobni biyaan ugu shubni waxna ku jirna dalana faaruq way bii cad way waa imaana waa ka bana xasdaha hay waa soo duwa waa imaana ani abeeso xasda boo maleega dare hadana waxa ka qotal badnaad ali boorkan geeyin waa loo fooyaa muqsoota waxaanani hay abees chaachumo hay maleega dareema abeeso waxa tii xasir ma lagu fahmay derbiga leh xigs cali boor ma derbi leh derbiga leh qabsa bax diyaaradda korku wey maleega dareema loo bixiyo marka jaajumo dadka inta ku xiran waxay ka soo dalbadeen hal hees macaan nagu tuura lagu dhahay haddii aad raali ka tahay may waxa way tiimku waa loo heesaa waan u heesaynaa maasha allah waa maadsan yihiin jaajumo malaga fahmooy dekata malaga fahmooy markino ay ay hadda hala bay bay zaki mala taaw karadeera way zaki ya leega taawniya ay jaajumo kelmada malaga fahmooy waa gudintiya aa wala kelmada waa irgati wallahi kelmada mali fahmooya waa gudanti wallahi yasmin jaajumo alaamo jannat mugdiga noortoy miran mirtoy musbah di jannat mugdiga noortoy mahaday johoran mudulkaaga dhisa mahaday johoran mudulkaaga dhisa minkii abkay afgooya aan macsuun ku yeela minkii abkay afgooya aan macsuun ka yeela madala iyo mudana muusa suudiya malabtaan dhaleene madaxa la saara dulloo tiraad madala iyo mudana muusa malabtaan dhaleene madaxa la saara dulloo tiraad dhulka maayan jeela dinigii adaka noolalaay dadka mayan jeela lankii adakin dhibaane ki dhoora dhulka maayan jeela dinigii adaka noolalaay dadka mayan jeela lankii adakin dhibaane ki dhoora
dhinigay lay fidhido dhabankaalay daddaaro kidedhelsiyo lay fadee dhubooy run hadda dhareerka way deeray dhunjiyay dhunjulug runey mako dhirifaw dhaysameey mako dharegaw dhaysameey waa kay tiimka zaki ayuuto caawo ay wax iga codsadeen way ku qasban yihiin inaa macnaa boorka laga jafo laakiin malaga dareemay maan rabeeso aweso waxaan ugu dhahay adiga hadana heesa lagu dhahay oo taxtaan hees may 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 aweso ana ka saar aweso ka saar halka ka saar halkaas ees macna in iska dhamaades diiday oo ta oo in iska saar bas ka dhaa aweso dhaafa yarka jaajumo yarka jaajumo faaruq faaruq oo ku salaam faaruq oo ku salaam aweso hees si sharciidno qadno please no hees ma shee hadana bismillaah raxmaan raxiimo kiisan sidana maxay jaajumo oo joog aan sagu heesay maayo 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 ku sheega kiisan ka taas ma hadii aad waad dooday jaajumo oo joog aan ku sheega aamu sagu ana sheega aweso suk shaanshiya waxa waaye waxay sameysteen gabay halgamaagay ku jireen oo macnaa waqtigii talyaaniga waxay maqleen hoyaalayay hoyaalayay hoye hoyaalayay hoyaalayay hoye ina axmed guray gortow ganadii gow ka saaray gudka calankayna suray gayigayna sayidkii xoreeya abeetoobii marka waxay dheheen usunuku ma ku jirno ma ku jirno suub sanaanay suub sana waa suub sanaa marka maxay dheheen suub beehanikii abeetoobii yaa dhimane waxaan dhahay waxaasi unuka halganka waa ku jirna usi maxaa jira unuka malnugu daraay miya axmed gure iyo sayid kale maa la sheegay dhagax tuuriyo waxaan dhahay suubsada dadkan waa suubsadeen abeesooyin marka waa suubsadeen waxay dhaheen kiyo hoyaalayay meen ayg waa bedele waxay dhaheen hoyaalayay hoyaalayay hooye aw hoyaalayay hoyaalayay hooye aw ii karow dhagaxa la gamaay waa dayaayile markii isgaalka talyaaniga bakhtihaay waa fiiriyaay wallaahi caawataaka markii gamuuta lagu dhowaay unuka meeshaan joogni xaq dara maalee iska galaa unuka hataa wax malanoo sheegaaya miyaa waa suusade abeesooyinka anigan waxaan ku maqlay iko dhahayaan hadduu dumar guursado hibo lagu yeedho aleyley abaar baad qabtaa waana la hubaaye kaskale soo koobiyeyen copyright ay saarteen waxay dheheen hoyaalayay hoyaalayay hoye meeno marka in karo waa qabti waxa bedel waxa lastahay hoyaalayay hoyaalayay hoye hoyaalayay hoye aw ii karo meeshaas joogi halganka markii dhagax gaalka lagu dhawaay asbaktiyaay goob joogaas ahay ilaahay malaga cabsado xaabataaka wallaahi markii gamuuta lagu dhamaay ani luuqi ceeneeyaan ku gambanaay wax ka sii jeeyay ii saarnaayeen maxaa lee hilmaan ilaahay malaga cabsahaayo kuye waa dadka kale fursad aan siiyo marka soomaaliya waa idinka tagaa fursad hala sii dadka kale aan waa degaaob kale aan lasoo qabto marka waa idin salaama dhammaantiina shanta soomaali waa mahadsanti asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aweeso malagaa dareemaya caad iska dhig adiisa kibo zakiyo jaajumo musdhaada niyow one of the best comedian somali nolo misdhaada niyo may ninkan caadi maad ninkan weligiis wax su-aal jira mo ninkan yani fanta iyo
نكمل والله والله ننكر الى حافظه.